maanta degmada Dilaa ka dhacay mudaharaad laga soo horjeedo xukuumadda Soomaaliland, taasoo mudaharaadkani uu salka ku hayay dhulbeereed xukuumadda Soomaaliland iyo dadka degan banka Wajale ay maalmihii u dambeeyay isku hayeen. Mudaharaadkani oo ay dhammaan bulshada degmada Dilaa ay isugu soo baxeen ayaa waxa uu hakiyay mudaharaadkani, isla markaana waxa yaray isku socodkii gawaadhida ee u kala gooshayay Boorama iyo Hargeysa. Mudaharaadayaasha ayaa iyagu dareen cadhal ah ku dalbanayay in la soo daayo laba wiil oo soo jeeda deegaanka Dilaa oo lagu kala xidhay Boorama iyo Gabilay. Leeyahay inamada la xidhay sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo, wax sababa lagu haystaa ma jiro. Banka lagu soo xidhay Gabilay laga xukumo Boorama laga xukuma, dhaqsaha badan hadii loo soo deyn waayo waxa weeyaan halkan inay waxay noqon baa ku dhigtay kharaaq bay noqon baa ku dhigtay. Waa qaybta yadii qaybta la nagu haysta ee la maxaan la qodanaya ma garatay, taasina anagu ma doonaano ilaa iyo maxaan la rag ayaga la noo soo daayo oo mashruuc ayaga iyo arrinka ayaga si maxaan la dayo la noo hagaajiyo. Waxaan ku dhahay halkaas aan kaga joognaa mudaharaadkan halkaas aan kaga haynana bashada aanan lahayn godobta aanan lahayn ee la nagu dulmiga la nagu hayo halkii la ku dhalay ee la igu dhalay iyaa la nagu haysta carruurteedii curyaankii ayaa la naga horqaadaya. Madda cadaalad baa ma anagu noo qaatay Axmed Muumin calanka shalay uu calanka qaaday yuunu xusulka sida anagu oranay yaa waa cidii soo saartay waa ciduu u yahay madaxweyne ma aha dee sidaa laguma gaadho calannimo dowladnimadna laguma gaadho. Dalkan dad baa iska leh, waxay iska leh 5,000 oo qof baa ku noolaa. Bankan uu doonayo inuu shaqsiyaad u xidho daaya cusharna ka dhigo waxa weeyaan dadkii way u xoolo beeleen waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan leh hadduu faraha uga qaadi waayo wixii ka dhaca halka isaga isku geystay. Afa lix bilood buu joogaa madaxtooyada, lix bilood buu joogay uu soo diyaar garoobay bankii Wajale anaguna u diyaar garoonay isaguna diyaar baa anaguna diyaar baan nahay. Waxa weeyaan musabixi anoo siyaad iyo ragim soo dayn waayo maanta iminka mudaharaad baa socda, mudaharaad baa socda. Wax kale isku bedeli doona arrinta bankay noqotay dhulka waala la kala leeyahay dadka Ilaahay baa kala makansiiyey nin walba meel buu iska leeyahay. Ku wada hadli mayna banka isaga muusow banka ku wada hadli mayne wixii ay isaaq lahaa u haystaa. Hadlanaa dowladda madaxweynuhu haddii u yahay cid uun madaxweyne u yahayna ha sheegto, haddii uu dadka madaxweyne u wada yahayn oo la wada doortayna dee dadka waxa u wada taliyo. Waa nin curyaana sharciga xidhaya ee labada gacmood go'aan dhagax ma tuuro xabad ma qaadan karo. Sharciga xidhaya ee uu keenay halka laga keenayna ha noo sheego. Dee waa madaxweynuhu dalku yahay curyaan laba gacmoodna caalamka halka lagu xidhay uu sharcigu ku qabto ha nooga sheego. Inta kale taliyaha degmada Dilaa oo dhankiisa arrintani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay. Wadahadal baan galnay, isla xali waxaan soo afkaranay in wadada la furo, mudaharaadka la joojo, wixii tabaala ee dadku tabanayaan ama dhalinyaradu tabanaysana in wadahadal iyo dowladda oo maanta hadii lahadoodii cabashadooda ay u tabiyaan in lagu dhameeyo sidiiba wadadii ku furantay. Dhagaxdii baa laga guro gacantooda kuwii dhigay ee dhagaxda guray ee dhagaxda dhigay uunba haddana dib uga guray. Waxaan u sheegayaa inta saxaafadana may naga dhegaysan doonta ama naga daawan doonta Dilaa waa nabadgelyo. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishiga Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.